Afhayeenka garabka tosinta ee Xisbiga mucaaradka ee waddani inta jaamac xirsi oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa jawaab kulul ka bixisay eeda uga yimid Afhayeenka Xisbiga mucaaradka ee waddani Ibrahim Mahdi Buuba waxaana eedaha Afhayeenkaasi ku tilmaantay kuwa aan sax ahayn ee hadalladii ka soo yeedhayay Xisbigii sharci jabinta ee iyo cadaalada darada ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxa kamid ah hadaladoodii inaanan sharci ku ahayn gabi ahaanba garabkan sida aanay doorashadiinu sharci u ahayn ee aanay marnaba u waafaqsanayn dastuurka Soomaaliland ee xisaabta qaranka ayuu ka ay ee aad hadana ku qaadateen musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenka een musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenka ayaanu anaguna ku qaadanay markaanu aragnay sharci jabinta meesha ka jirta inaanu noqono garabka toosinta iyo cadaaladonka een run ahaantii waxa iyaduna nasiib darro ah dadkii xisbiga aasaasay ee maxaan idhaahday cagaha u taagay ee caanbaxa ka dhigay adeeyay astaamaha mucaarad inuu leeyahay inay noqdaan maanta dad oo ku tilmaama xisbigaygu inay yihiin dad dabada laga riixayo Afhayeenka oo hadalkayga sii wadata waxay dadweynaha dib u xasuusisay sababta keentay garabkoogu inuu sameysmo waa qodobka koobaad markaanu aragnay inuu ku tuntay qodobkii xisaabta qaranka ay u ansixiyeen golaha wakiiladu ee la isku raacay ee 14 ayaanu horta dib uga istaagnay anagu in aanu shirka xaaraanta ah aanu fariisano oo aanu galo anigoo ah Afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladonka ee xisbiga wadani waxaanu cadeynaynaa inay ka dhacday cadaalad darradii ugu weynayd ee dalka ka dhacday sida warqada aan imi halka ku hayo ay ku cadahay warqadaasi dhanka kale waxay ka leedahay astaanta xisbiga wadani ayay ka leedahay nasiib darro waxa lagu xajimeeyay nin aan geeyin in la xajimeeyo oo la yiraahdo waxyaabahan isaga sheegtay oo shacabigiisa iyo go'aanka deegaankiisa iyo isaga la iska horkeeno balse waxa si cad u qoray xisbiga wadani hadii aan taabto waxa ku qoran warqadan wuxuu haystaa in ka badan 70 goobaha codbixinta qofka isagu warqada qoraya su'aasha koobaad ee aan weydiinaya waxay tahay ma wuxuu yiraahdaa waxaan haystaa mise wuxuu yiraahdaa wuxuu haystaa ugu dabeytii hinta jaamac xirsi waxa ay ka hadashay bal inay wax wada hadal la furayaan garabka ay xisbiga ku wada hirdamayaan waxaan leeyahay guud ahaanba xisbigu ha ku soo noqdo sharciga ha ku soo noqdo xalaasha cadaaladda ha ilaaliyo marka uu xisbiga mucaaradka ee wadani dhexdiisa cadaalad ka sameyn kari waayo ma waxaa suurtagal ah in uu cadaalad u sameeyo qaranka Soomaaliland oo dhan waa maya jawaabtu waxaan jecelahay in laga gaabsado waxyaabaha barkumataalka ah ee barbaganka ah ee qiimaha iyo quruxda loo qaadanayo hadii ay taasi dhici weydo wax ka xun ayaa la gaari doonaa anaguna waxaanu taaganahay inaanu shifa sharciya isku hornimaadno xisbiga wadani qaybtan sharci jabinta iyo cadaalad darada ee uu hoggaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro garabkani ayaa imid kadib markii khilaaf weyni ka dhashay qaabkii loo maamulay shirkii golaha dhexe ee xisbiga wadani oo dhowaan magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyay waxaana garabkani toosinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani tan iyo intii uu samaysmay taageerayaal fara badan ku yeelanayay badi gobollada Soomaaliland Baatiri Koosaar Maxamuud Telefishinka Caalamiga Star Hargeysa